dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, gabadha yar ee la iga kufsaday walaal wataas wax la iga qabteen ma laha. Maxaan ku raayshay gabadheeda, maxaan ku raayshay waa la iga kufsaday. Gabadheedu waa reer Cumar, waa dadka reer Cumarka oo la yeeso. Oo maxaan ku raayshayeen la hayb sooco weeye. Maxaan ku raayshay gabadheeduna wataas, maxaan ku raayshayeen in wax la iga qabteen ma jirto. Meeshaan waxaan rabaa inaan ka guuro. Oo maxaan ku raayshay dalkayagii uga guuro. Maxaan ku raayshayeen inaan meesha ka guuraan rabaa. Dadkayagii iyo dalkayagii inaan u guuro. Maxaan ku raayshayeen anoo naag ma dhibaana gargaataa wiyee ma garatay. Maxaan ku raayshayeen gabadheedina waa la yiraahdo. Maxaan ku raayshayeen in reer Cumar baa la dhahaa ma garateen. Marka ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa talkayga sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan ka codsanayaa in la iga raro meeshan dadkayagii iyo dalkayagii la ii raro. Baan ka codsanayaa wax la iga qabteen ma leh, ana waa la dilay, gabadheedana waa la iga dilay ma garatay. Marka aad baan waxaan u salaamayaa qolada miidiyaha, gabdhahayaga sharafta leh, wiilashayada sharafta leh, baan aad ugu codsanayaa una salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya walaashay qaaliya, maanta kaalin barkaaga la isoo siiyey. Waxaan kugu salaamayaa salaantay salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana joogaa magaalada Garoowe. Maasha allah. Soo dhawa fartuunay walaal, lambarkayga markii lagu soo siiyey arinta waxaa ii soo duubtay cod in adigana lagu dilay 7 naagood iskugu ka tageen beesha ma jeerteen Cumar Ciise Maxamuud maa tiri Ciise Maxamuud. Okay, dumar Ciise Maxamuuda inay iskugu ka tageen oo 7 dumara ah oo meesha aad joogtid iyo kaarkaaga iyo dadka hareerahaaga degan, dadki ugu dhowaa casan jaar kula ahaa, bal arintaas wax nooga sheegto. Sey ku dhacday, maxaad isku qabateen, maxaa lagugu tagaalay, muxuu arrinta ku bilaabay? Waa xalaale iyo waxa dunyaala, waxaanu isugu nimi iyo waxa laale waxa imaadeen oo igu dileen oo igu gacan qaadeen oo aan dhibaatooyin ilka layga riday. Maxaan kure lay jirdilay, laysugu kay tagay, wax laysaacadda iyo alaanada wax laygu dilay garan maayo. Haddii lay dilay gurigaygaan joogay, ciyaalkay rar baan dhex joogay, qadaanu kala gurayay, waa laysoo galay. Dumarkaasoo dareeraya un baa laysoo galay. Hadday isoo galeenna maxaan ku raayishay waa laygu bilaabin. Naastigu waan isqabsanay, markaan isqabsanay todobaad dushayga dishay, ilkaa layga tuuray. Maxaan ku raayishay waa lay jirdilay, jirdil badan baa lay geystay. Haddii jirdil badan lay geystay, saldig waxaygama qabanin. Maxaan ku raayishay culimaa naloo geyay, culimada waxaygama qabanin. Maxkamad baan dacwooday, geel baa layga soo qaaday, waa la soo cashuuray. Laygu yihin markaan maxkamadda tagay, cashuurtu waan baxsaday. Okay, marka 7 naagood baa hal mara gacan ku saaray, markaad mid isqabsateen bay 7 kale ku dileen, miyaad ka wadaa? Haa, 7 naagood way dileen. Meydnimaa liiga layga dhaqaaqay. Maxaan ku raayishay anoo gurguuranayaan tagay dhaktar baan aaday. Intaa dhaktarka ku maqnaa baa gabar yar gabdha yar ka mid ah roona 17 jira guriga layga yimi, waa layga kufsada. Kaarjoo inaan siri doono, ninkaanu ugu lumayaan aaday. Ilkaa layga daadiyay, jirdil badan baa lay geystay, nabarro xoogan baa laygu dhuftay, dhiigu saay wada daayo. Adaxdaas laba meelood baa nabarigaga yaala, saacadda dhiicaanka soconaya. Kadibna guriga baa qoray wiilalii soo dabamareen inamaa gabadh yareed iga kufsadeen. Dabeedna gabadh yareed baa layga kufsaday, waa lay gaalaysay. Markasa gabadh yare waa la kufsaday. Maxaan ku raayishay gabadh yareeyada tancaano jirdilano bawdiyaha laga garaacayo, meel la falacayo, la kala gooyay, oo hoosteeda dhaneeber laga dhigayo, iyadana way taalla. Markaad adigu dhakhtarkii tagtay oo aad dhakhtarkii ku maqantay sidaad noo sheegtay, waxaad noo sheegtay in guriga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalaha ka xidhan channel YouTube-kayga meel kasta aad joogtaan. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Sidii xalay markan kiliibka aan duubaynay, hooyadan wareysiga ka qaadanay, aan ugu codsanay inay video noo soo duubta, bal sidii wejigeeda ummadda islaamka oo tusto inay dee waxaan been yihiin, inay run yihiin, ilaahay baa ogaa. Dee wataa soo duubtay, waxaan u dirnay markaa dhallinyar beesha magaran sareerka ay ka dhalatay beesha Madhibaan ayaa aaday, odayaal iyo dhallinyarba
walaa tigi arintina waa run dibkaasuna wuu ku dhacay Britoolana ay rag ma dhibaan media ka soo hadlayaan gabadhoodan ay garab istaagi doonaan insha Allah sida hadda la isku ogyahay kulli hooyadan hooyo dhibaateysan weeyaan cid ma garanaysay garowey ay ka taqaanto badan ma jirin dad ma dhibaan waa dad badan in kasta meel buuna degan yahay ma faanteen marka gurigaasi ku jirtaa waa aragtaan hooyada guriga ku jirta eega jingada eega madaxeeda soo jingada kor ugu qadqaadmaysa xali marka telefoonka ku hadlay wuxuu dhahaa qab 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 waxaan ku walaal maxaa ka qab qab leh marka sidii wasan taqadii ku jiray qab qab qabta haysta wana kugu gubayaa buul yar baan ugu hor dhisan marka waabad aragtaan ba jingada soo kor ugu qadqaadmaysa madaxa dhikada sare hooyaduna wataa warni oo dadkiina garab istaaga oo dadkiina umuujiya xoogiina ilaahay inuu dhaariyo bismillaahir rahmaanir rahiim wallahi billahi illa hada fiidiyo waan arkay illa xarad madaxaas ay xanuunaya waxa weeye dibku uu dhaca inanta weyn baa ma dhimaana inanta yar la kufsaday iyaduna waa beelaha la heebsooco kulli waa lafa yar yar oo majeerteenka yagana ay soo yeeseen baalishada ma dhibaanka ay dhahan hawiyaha ka nimid amal marka aad baan inii salaamaya insha Allah guli gobnimo inii rajeynaya meel kasta joogtaan afsiyo masamaha hawiyadaha la garab istaago assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.